halkana waa degmada godob jiraan ee gobolka nugaal qaar ka mid ah dadweynaha oo la hadlay warbaahinta dawladda Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay cidda ay doonayaan inay markaasi u doortaan maayarka maadaama ay halkani cod bixiyaal ay ku sugan yihiin kaas oo la doonayo inay 23ka ay u dooreeraan doorashada qof iyo cod kuwaas oo ka haray degmooyinkii hore loo soo qabtay waa degmada godob jiraan garowe iyo sidoo kale degmada dangoray hadaba dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo warbaahinta la hadlay ayaa aad ugu adkeeyay carabkooda cidda ay markaasi doonayaan inay markaan u soo xulaan degmada godob jiraan ee gobolka Nugaal. Waan salaamayaa bahda Puntland TV ugu horeeyo Maxamed Faisal Juba. Haddaan u gudagalo su'aasha ah maayar noocee ayay u baahan tahay degmada godob jiraan. Godob jiraan waxay u baahan tahay maayar waxay u qabtaa kana soo baxa waxa loo doortay iyo mas'uuliyadda loo igmaday una adeega bulshadiisa degmada godob jiraan ee daboola baahiyaha aadka u tira badan oo ah ay u baahan tahay muddo badan ay la daalaa dhacaysay aysan helin cid wax uga qabata in wax looga qabto ayay u baahan tahay maayarka. Waxyaalaha hortabinta laga filan karo maayarka maxaa ka mid ah? Waxaa laga filan karaa waxa waaye maayarka ay degmada godob jiraan u baahan tahay maayar magaalada baahiyaheedu had aad bay u tira badan yihiin oo waxaa ka mid ah magaalada waa u jeedaanino waxay u baahan tahay toobal in la saaro oo wadooyinka magaalada waa u jeedaan say tahay waxay u baahan tahay godob jiraan waa dhul beereed aad ugu wanaagsan xagga beeraha u baahan in la ihmaal geliyo loona shaqeeyo la hormariyo beeraha iyo adeegyada si ay isugu filnaato u gaarto godob jiraan iyo gaar dhammaan Puntland Soomaaliya waxay u baahan tahay godob jiraan waddo ayay u baahan tahay oo ilaa iyo garow waddadeedu waa rafo 200 kilometer rafa ayay godob jiraan waddadeedu tahay waxayna uga baahan tahay in la hormariyo dhanka badda sidoo kale iyaduna khayraadkeeda aad u tiro badan yahay waxyaalaha ay khayraadka aad u tiro badan ay godob jiraan leedahay cid u soo saaray degmadaas sida saxda ugu adeegta ayay u baahan tahay magacaygu waa Maxamed Ciise ka mid ah dhalinyarada degmada godob jiraan waxa salaamayaa bahda TV ugu horeeyo Juba waxa salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu su'aasha ay weydiiseen haddaan isku dayo inaan ka jawaabo degmada godob jiraan waa degmo qadiimiya oo ilaa 12 sano degmo u magacaaban maayarkay u baahan tahay waa maayar waxqabad dhabah la rabo inuu qabto ayagu horeysa waddada isku xidha degmada godob jiraan iyo maxaa la dhahaa iyo gobolka ama caasimada garowe taasoo gaadideedu ay ku dayacan yihiin dhibaato aad u qaba ay ku jiraan gaarigiina ay ku qaadana 24 saac inuu maxaa la garowe iyo godob jiraan u kala safro sidoo kale waxaa loo baahanyahay maayar degmada GBLG-ga degmooyinka ay leh sida degmada Ayl iyo degmada maxaa la lahaa Jiriban oo kale jiba laamiyaashi ay helaan waa u jeedaa laami wax laami meesha kama shaqeynayo waa meel oo boorkaas xagaag iyo xagaalaantu ay soo boodiyaan sidoo kale waxaa rabnaa maayar baliga degmada godob jiraan oo la'eg 100 hektar oo 4 dhinac ah oo aad wax soo saarka ugu badan gobolka Nugaal baliga ugu weyn kaas oo la rabo in maxaa la dhalay dadka loogu qodo ceelal kuwaasoo maxaa la xilliga roobaadka keliya ay dadku wax beertaan laakiin laga guuro iyadoo ceelasha la isticmaalayo la soo saaro khudaartii cambihii qarihii wax kastaba ay ku bixi karaan haddana waxaan rabnaa maayar xeebaha kalluunkii iyo wax kasta laga helayo in magaalada ay nafac ka hesho oo maxaa la qiimihii magaalada ay wax soo kor kor ugu qaado baa loo baahan yahay sidoo kale waxa loo baahan yahay ma hooyada iyo dhallaanka in loo sameeyo maxaa la dhahaa meel hooyada ku dhasho ama maxaa la iyada ilmihii ay ku nabadgalaan magacaygu waxa Cabdi Nasir Nuur weeye magacaygu waxa Haaji waxaan u baahanahay in magaalada wax ka qabta iskuulada iskuulada waa dooday ay wax ka qabta wadooyinka bidayka baa urana baa urana baa gaar ah wataa garow waxa uu soconaa habeen iyo maalin baa uu soconaa 4 saac dhagax baa la garaacayaa dad xaalad soo ma jooga magacayga waxa la yiraahdaa Cabdi Ismaad Qadir bahda Puntland TV waa salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaah anigu waxa u baahanahay haddaan dhalinyarada deegaanka degmada godob jiraan waxqabad weyn oo ku saabsan sidoo kale wadooyin muhiimadda koowaad oo macnaha aan rabno waxay tahay waddo la'aan ayaan haysaa garow ilaa halkan hadda waa 280 kilometer raantii raf aad u badan ayaa dhex yaalla ilaa gudub ilaa intaa sidoo kale badda ilaa dhumowda ilaa xeebta hoose sidoo kale waa raf soconaya dhinaca caafimaadka iyadoo kale dhankaas sidoo kale iyadana waa u baahanahay dhinaca wax inuu wax nala kaga qabto macnaha dhanka marka dhalinyarada fiirisid garoomada iyo sports ku safar
dhinkaas iyana garow laan waa jirtaa runaantii digdi halkaas baa wax lagu ciirsadaa iyana oo baahnaa in taqanay garow nolo sameeyo gaar dhexda garow nolo kaga sameeyo iyana oo baahnaa waxa iskiil jaan axmed sire baayda magaciya waxaan ku noolaa digmada godob jiraan in la yiraahdo ahay waxa u baahan tahay magaalada bilic yani waxa qabood yani wax muujiyo yah magarad iyo garoomo dhalinyarta ee loo sameeyo waxa uu qabo loo sameeyo magaalada bilic ee qofkii noo muujiyo oo kasoo bixi kara baan yahay xilno qabo iyo qof kale oo kasoo bixi kara xilno ma qabo iyo maxamuud faysal warbaahinta dawladda godob jiraan